hogaamiyayaasha mucaaradka somalilan ayaa doonaya inay xukuumadda madaxweyne biixi uu hoggaanka u yahay wada hadal la furaan hase yeeshee waxa la hordhigay shuruudo adag oo ay taageerayaal badan ku lumin karaan haddii ay sameeyaan waxaana aynu warbixinteenna daboolka kaga rogaynaa xujooyinka ay hordhigtay wada hadalka mucaaradka xukuumadda madaxweyne biixi oo ay noo xaqiijiyeen saraakiil mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira somalilan ayaa waxaa ka jiray muran gamaaray iminka hase ahaatee muddo dheer soo jiitamayay oo ku aadanaa doorashooyinka ururada iyo asxaabta badan iyo madaxtooyada tan soo horreynaysa taasi oo ay si weyn ugu kala fogaayeen mucaaradka iyo muxaafidka iyo sida oo kale ururada siyaasadda ee tobanka ah waxaana warbixiyaa badan oo lagu qaadaadhigayey ay ku wajahnaayeen in mucaaradka lagaga guulaystay murankaasi oo wakhtigan xaadirka ah la sugaayo inay ka dhacdo somalilan doorashada ururada iyo asxaabta badan hase ahaatee hoggaanka sare ee xusbiyada mucaaradka ah ayaa wakhtigan xaadirka ah ila xugugaalay siday noo xaqiijiyeen waxa ay lasoo xidhiidheen xukuumadda somalilan waxaana ay ka dalbadeen inay madaxweyne muuse biixi cabdi la kulmaan oo ka wada hadlaan doorashooyinka iyo qabsoomitaankooda arrintani oo uu la xidhiiday xafiiska warqabadka ee warbaahinta xogugaal saraakiil ka tirsan mucaaradka iyo muxaafidkaba ayay noo xaqiijiyeen wakhtigan xaadirka ah inay mucaaradku isku taxallujinayaan sidii ay wadahadal ula geli lahaayeen xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi iyagoo aan ku luminay in taageerayaashooda ay ku leeyihiin daafaha somalilan ee kala duwan waxaana ay diiradda saarayaan sidii ay taageerayaashooda u fahansiin lahaayeen inay nabadda iyo wadajirka jamhuuriyadda somalilan u tanaasuleen hase yeeshee dowladda xaggeeda arrintaasi kama fududaan ee waxa la hordhigay shardiyo adagoo ay ugu horreeyaan inay raalligelin ka bixiyaan weedihii ay warbaahinta mariyeenee ay ku sheegeen xukuumadii inanay ka jirin somalilan ay aqoonsan yihiin wakhtigan xaadirka hadalkaniyoo ka hor imanayay shuruucda somalilan shacabku aragtida ay ka qaateenna ahayd mid aan farxad gelinayn hogaanka mucaaradka somalilan ee wakhtigan jiraan wada hadalka ay dalbadeen mucaaradka somalilan inay la galaan xukuumadda iyo <-tıro> sida oo kale xujooyinka lao hordhigay ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay gebageba ku dhowdahay wakhtigii diiwaangelinta loo asteeyay ee soddonka cisho ahaa wixii warar ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonnaa warbixinaheenna soo socdaa aaaabiyaraaa la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khedmad la'aanta ee tri free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadiniwuyaaa